waara asxaabta waan idin salaamayaa meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaarihii soo dhamaaday iyo warka ugu dambeeya baan eegi doonaayo arwa la yaabay walaalkayga maqaarkaas daadan daawanin haddaad maqaarkaas daawanin oodan ciyaarta aadan daawan walaalkayga bunna ku dhaafay maqsuuday wallahi waan maqsuudnay maqaarkii ahaa waan ku raaxaysanayo laakiin he nimanko ku fowgooda ninkoo farxadiisa waaye beeb wuu qosol gariirayaayo liverpool iyo chersea laaka waxay ciyaareen ciyaarta sanadka maxaa laga yiri ciyaarta taa iyo kala iibsiga kugu daraya saaxiib subscribe-ka noo cumada jalalko noo saara subscribe-ka kuwa jalalka cusbaal kugu jiray sheerka iyo laakiin isku dirgana saacadkada ciyaaru jecel bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya ascunicom macmiil haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka turkiga weliba qiimo macquula ku sarow shirkadda ascunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka turkiga booqo xarumaha shirkadda ee muqdisho hargeysa garowe gaalkacyo baladweyn jawhar baydhabo iyo istanbul kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqo websaiteka www.ascunicom ka dhigo ascunicom wehelkaaga turkiga waar waa tahayo saaxiibayaalo maqaarkii baan eegi doonaayo arrimaha ugu waaweyn ee ciyaaraha ciyaartii ugu weyneed ayaanu soo daawanay liverpool iyo chelsea ayaa ku kala baxay barbaro laba gool iyo laba gool weliba hawsha ciyaartu waxayba dhacday qaybtii hore ciyaartu ayaa wax walbaba ay dhaceenba oo qaybta labaadba wixii qaybtii hore dhacay unbaa lagu dhaafay ma ogtahay yaa ar maxay ciyaar ka dhacday daqiiqadii soddonaad iyo daqiiqadii soddonaad aa sagaasha daqlaysagdhiga qaybtii labaad qaybti kood ciyaarta waa daqiiqadii soddonaad aad arkaysayaa markay blue ay jersey liverpool goolasha horumartay liverpool waa la waalay ida laba gool waxaa looga keenay deg deg aa daqiiqadii afartanaad aa waxaa looga dhigay daqiiqadii sagaashanaad banooni ayaa ka dhacay meesha daqiiqadii lasoo laabtay ciyaarta qaybta labaad ciyaartana daqiiqadii kontonaad baad waxaa arkaysay daqiiqadii sagaashan iyo saddexaad inay ciyaartu tahay micnuhu ciyaartii wuu xiisaha badnayd ayaad habeen ku daawatay iyo sanadka cusub wallahi sanadku sanad waa aar sanadku sanad ma yahaye shalay waxaan aragnay shib iska dheh sheegis ma aan lahee tan baaba ka sii darnaydba inkastoo lagu kala badin ya waar yaahe wiilka kala her isagu qudhiis waxbu badan buu badbaadayay habeenku ya war dhanba iskala har buu yidhi anigu kala harbaan waxaasu ka ahay war dhanba yacni ciyaarta ka hor waxaa war degdeg ku soo baxay in alison covid uu ku dhacay uu maqnaanayo si lamida uu maqan yahay farmiyo covid uu ku dhacay si lamida matib marka kalaher baa ciyaarta lasoo geliyey chelsea marka waxay lahayeen kalaher kalaher kulaha kalaher yaalo hadda wax nagama celin karan laakiin kalaherkiiba balaayo noqdayo oo ku yiri chelsea ka badbaadiyay fursada cajiiba inkastoo banoon laga dhaliyay laakiin wuxuu badbaadin waa ka daranyihino waar wuxuu yidhi war dhan iskala hara kalaher baan waxaas anuu ka ahaye yah marka waxa weeyaan caadi maan uhay meesha weliba midka tababaraha kumeel gaarka caawiyaha liverpool isagu maxay tahay waa nagu kala woobaye liverpool labadii gool ee ku horumartay waxaad arkaysay colob oo meesha taagan baad arkaysay wariika muu kala woobayba ayagu mogtay colob muxuu yes yes buu la waalanayaaye caawu qaybtii hore xataa colob gurigiisii waa laga joogi waaye adigoo covid uu ku xariisan yahay gurigii buu ku jiraa ciddii hoos ay ka joogaa isna kor buu saaran yahay qayladiisay maqlayeen kor buu yes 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 ka lahaa markaasi xaajidu waxay leedahay wallahi xaajiga cimamadaadu ma xaaji xaaji caawadu waa kacsantiin cimamadaadu ma haysta way tiri mogtahay yah marka adugu way ka yaabtayo master yes waa naga maqnaa laakiin yes kala joogayo midkoo meesha jooga caawiyaha ah ayaaba kaloboobay laakiin tujil baa ka dawaashayo yah habeenku jarmal kudayga isfahmayba ahayd jarmal kuday yacni colob iyo tujil ciyaar serious baa labadan u dhex marayso waa kala hari lahay dadaalkooda laakiin tacabkooda tacab khasaari noqday maxaa yeelay inay isku korkufaan siti bay mataqaana farxadoodu ahayd yah ilan hal haduu badin lahaa caawa nimanka siti ka dhawaan lahaa mooyaane yah sid inaad inkaaraysiin wax halkala ma yaallo macna sid inaad habaaraysi mooyaane walas habaar lagu kari la'yahay wax covid kaga dhacaya malaha wax ka dhaawacmaya malaha hal maaris ila afrika ka aadaya hadda caawa saalax iyo maani iyo man iyo kayti iyo wiilasha cajabeed caawa kulkood ugu dambeeya ciyaareen afrikay aadayaan oo waa hal bilbay maqnaanayaan nin walbo nasiibkaaga yah marka waxa weeyaan caawa nin kale yidhaahdo beeb guardiola ayaa qosol gariiraya beeb guardiola maadaama ciyaartii ku dhumaatay laba gool iyo laba gool beeb uu qosol gariiraya wuxuu leeyahay yah qosol gariiriyey buu leeyahay yani qosol aladhibna cambal ani wuxuu leeyahay qosol gariiriyey wuu leeyahay yah iska daansho baan caawa ku jiraa uu leeyahay o qosol gariiriyey buu caawa adugu shidanayaa maadaama liverpool in laba ciyaarta ku dhamaatay laba gool iyo laba gool waxay taasu ka dhigan tahay mataqaanaa waxay tanu ka dhigan tahay in uu liverpool iyo chelsea hadda ka sareeyo yah chelsea wuxuu ka sareeyaa toban dhibcood liverpoolna wuxuu ka sareeyaa kow iyo toban dhibcood
ولا كلا تجي أرض سمعان يا نما قاسو كور كوفي وحويان وبلاهي بكشغيان مت بحصد بيعد لكن هو شهور جرملات وا يا لبده جرمل واد دين وركاس مركب باب عاوة وخسر جرير يا يتوان وحكسر يا تشيلسي كوي توان ليفربول مكسر يا عيارته وحول وحي هيد عيار لا يا وبي هيد رونتيو جولش سجل دغ مركب عيارته مريسي ماني أيا جول دليو سو أفجري إنكار كهستي برونيجا أو سيد عيار وجول عنها مركب عيار ساس مريسي لباتي لح دقيقة محمد صالح بقول كود دريو يا أنتو جيس خيمة دي أيا ألونسو تلور يستي ألونسو مرشد وملاير يجي مرشد إن قدر لو جلوب لين معناه ما قال مال مارش قال ما قلنا مارش هرر اللي لوجود معناه من كل هذا محوها ألونسو يعني واحد قال علا لسكي هرر اللي قصي شعر معناه هلك محمد وجيس كي بدأ ينتم حلقة غبك راهي محمد وجيس كي ما هذا إلى قرري ويا عيان تنو هوش سو عيان تنو كيرية ومن اللي بيع عيارته لحلا دغ ما كعيارته مريسو وعاس ليه ذهوي لما تباعش لكن واحد اللي جين جلسني تحوق وين بلو مرن تام نو لوكاكو نو بروبلم اي واحد جيرس ولا كلام مقنا جيلو عيارتان جيلو با كدعوانا او سيسك تكنا مقنانيا ليفربول كلي واحد ما مقنين يا جيلو تكنا حقا مقنانيا محل جيمس لو بلود بوكرو مقنانيا هي لوكاكو يعاوا اسي كلوبا اسكو دحيا اسي تو جيلبا اسكو دحاي او لوكاكو خيل خنبو و خو جيرما تقنا يعني خيلي جيرسي جبال او يالو او عيار ادق او يال اي او تالو ميل اي و خو يري تو ادكانو انو جيرسي كوما فرحسن عمل ninkii dhamaawad oo lagu soo lacag beelay oo 97 laga soo bixiyay yaa ayaa wuxuu taagan yahay aniga ma faraxsanay amal ma faraxsanay bal bal iyo fariisa laga bixanba oo xataa kooxda ciyaaris lagu ma soo darin ba no lukaku laakin still no problem still hada dagaalku waa taagan yahay yaa laakin tuu qudhiisa waxa taawada waa yaani go'aan arar la buuqatay yaa maxay yelay ninkiisa ciyaarihankiisa ugu qaalisan ayuu kaadka yaani kaadka dhaafay gabi ahaanba ka soo tagay laakiin weyn marka qaar ciyaartu edebta la tusaabe la yirutiyo jarmalku saas buu ninka yeelay markay 42 ay ciyaarta jelsi waxay kicisay yaa waxa la kici waxay kiciyeen liverpool balaaya loo kacsaday hadna buu ba jelsi la ciyaaray waxaan la arkin aa jelsi la ciyaariba ariga jelsi ma shaqawa anuu liverpool markasta kama shakinayo iyagu xayir ma taqana iyagu weeriyahan bay wataan oo weeriyahan ajeeb bay wataan oo aan caadi ahayn لكن جرسي شدة كبيرة أرش جرسي محي واحد كلا تحي أفرتي لبعض دقيقة بنوني وألونس ألونس عادي معه إذا كاسك جيل ويني موياني كاسك جيل ويني يموياني أنا وان ألونس عيا أنا كاس بانك هذا بيا إنه بنوني صاروخ قصو الله بي جولكو أيو كله البنك قصو صاري كله أنتو بدأت تسكون مقيه هاي أنتو نوكا كاسي كعيو أيو كوفيش بنون وقدري الله كوفيش محو لاعب كاي أيها كوفيسيج waa ku handabeen ku hagaar daama badan yahay uu ku handadaya uu ku harantinaya uu ku gambinaya uu kula ciyaaraya ya xay abi ku waxay daabeen xataa ay aadan hal ciyaari xataa xidig garoq u galan karin labada dhinac rag fiican baa ku jira habeenka fantastic saaruq buu kale walle kala hariska la falri war kala hariyaalo ma qaba kala li goolka kadib markuu goolkaas dhaleeyna jeesayna 42 daqiiqo 45 daqiiqo kii labaad ciyaartu dhashay oo alla gool buu haahe dhul gariir baa laga dareemay Stamford Bridge oo xataa Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba ya dadku jersey uga qaba ya qaybada farxalimo ugu dirteen oo maleena xibayaal farxalimo ugu dir caw oo waa soo jeedo abriga bartu soo jeedo caawdo ama wariyay caw caw waxa maleena guriyo badan dhalada laga fufureen u maleenaya oo leeyay wariga ya war maxaa dhacay ya ba macnaha balaay hele iga bixi geedan dhan wariyahay idinku waa idin sheegay habeenku markii diiqyeer kale idinku yaa siyaasada gadaal ka dhiga maxay tahay cishaha oo la soo jeedo wax weeyaan waan lagu kaxayaa xayo dhalada guriga laga saari noqonaysa almiina yar haya dabbaldaga is qabsaday buluu iyo boolis jinkii ahaa in gool ay in gool labaatan sambabli aan aqaan uu caawo noqday in gool haduu kacsan jirso wax kacsan tahay habeenu sambabta aan ugta in gool kaanti sambabadii badnaa la soo baxay habeenku halkaas inta loo dhigay koob boolis alla mareeka baran waa bartay ar mareeka gamoo lagu yiqaanay fafardhis lagu yiqaanay mareeka baran waa bartay ar boolis la ragmayay halkaas loo dhigay anuu qayb ciyaarta dhan jelsi waxaan amada ku turma taqaana ninka monti la leeyahay weerkan ka hadla monti iyo ninka liraahdo bulusij hadii geeska yimaadaan way waalayeen kuwa kan hatta marka laga tago aniga ka yahay fars usmaan qabaarkaas aniga ka yahay fars ashma aya qay fars iskruuya la muyane wax kale ma liin kar aniga ka yahay fars ma ku dhahay aniga wax kale ma ku dhigi kari macna ka yahay fars laacib wa ay ma ku dhahay aniga waa iskruuya la ku dhigi kara weerkaas ashma aan isaga la saari ciyaarto calay hal liverpool iyo chelsea labadaas bay ku dhameysteen ciyaarto qaybta lad walis walay laa waxba lagu dari waayo marka ciidii waa isku ku feero sidii bay dantoodu haydo habeenku ciyaar baa la daawadayo hadaba waa ka wixii meesha ka dhacay waxana ka yaabinaya in Pep Guardiola uu dhaqanka Premier League maalinba maalinta ka dambeysa tirtirayo uu Bundesliga ka dhigayo sababtu waxay tahay taqaana ama Ligue 1 ka dhigayo bal fiiri hadda marka la fiiriyo waa faqii dibcad ugu weynaa weeyaan horyaalada Europe fiiri k
كري هوريالكا فرانسيسكا أم بالوهايا شنتر الوهايان وهوريالكا اللي معه بدل السجاح يويان وكحدة قوات يا كحدة اللباط يقولوا حيستم يزحني بعض مو يعني هوريالكا حتى طمان الوهايا نروح نقول إيه هاي كري هوريالكا فرانسيسكا أم بالفرق اللي بعيد أو بدل الوكلاء هو جابينه مو يعني هوريالكا برمدي جوا كان لباط بابا ماشي ولا رقم هوريال فرانسيسا معلق غبنا هوريال فرنسو ماشي كديو يبنسلو كديو معنا ماشي نكا ورقا وماشي ورقا ماشي لغا قبتو إذا كان يدك السعودية بلا سنة كان هذين والو سنة كالصوص سعودة مركو دماغو لو لازداء عسوه يدك السعودة با يا هاهي مركا بيدك اللحظة عيارة صورة في جرسي أي برملي قولو يكو عيارت إلا حد وحواق بالله داي بالي براجي لغا شي يونات براجي لغا شي ليدي سيلا عياري ويبديان هل كاس مري بديان إفرتون براجي لغلين برايتون سيلا ميدا جرسي واق كاس الدنا ليفربول كوكور كوفين مركا عيدي وحوا أيانتان كوفو بيكا بحلاء هنا وحوايان جرسي يا أرعبض ما براجي لديدي كرا عمام دو عبض نكي براجي هلاي ماش هس عبضا نكي وديك لغول دربا دعي لايد هابين كياه وحيابي كلا هابين كوماش إن لغبرتي وحاكم دها ها وكا يمان وضماجك وحا لسي كوفي تجبال لسي موجدة يا وكا عري وابا تاوكول هايدي كاسنين عادي معان نكا مدريد استو نكا مدريد استو هروه بلاي هلوه نكا نكا لسكا بعلي كريو وانا كوب الروسادي نكا كانين عادي معها كوفيس جو إساق الله دورتي حدق اوفي عن عيارتو مركا واتا هدبا كل يوحي ماشا كان عحبيكو والله يابايو اوغونا سعيد ماني نكا لدهدو جالي ugu dhaqsiyaha badnaa ciyaarta wabeeku ciyaarta ku qaatay waan la wax iska weydiyo waxa la yiri waa jaalihi ugu dhaqsiyaha badnaa premier league lagu arkayo muddo dheer kadib hadaan waba ahayn taariikhda ever premier league ya hadii todobaadku arsenal noqotay kooxda red cardka ugu badan qaadatay ee 100 red card gaartay saciid maanin waxa lagu leeyahay habeenka wuxuu ahaa ninka qaatay kaarki ugu jaal ugu dhaqsiyaha badnaa maxay yaray 15 ilbirsi gudaha markay saan ciyaarta loo baasay ayuu ninki maani aha jaal ku turtay mid kale marba caawa bulisuj loo meeriyay qaabka wax loogu gamiyo gool hayaha loo wareysto marba bulisuj caawa loo meeriyay yaani markii hore bulisuj ba fursad ku helay gool hayaha inta liverpool ayuu goolka bilaabin maana u dhalin jersey ba gool heshay wuxuu isku dayay bulisuj inuu kala her dhulka dhigo uu khaliifo u sheekayo wareysto rabay laakiin kala her ba ka diiday isla wax yar kadib maana ayaa gool hayaha maani wareystay yaani wariyaha senegalka oo saaxib raali noqayaahe haday maradu ka dhacday bari senegal markaan isku raaceen ayaan wada sheekaysanay ilaa saaxibo waa isku wada moqta iyagu way bixi rabaane waxa rimandiyo ya walaalkay uu raal noqali ribicna aad inta loo wareysay gool kaga dhalibna waxa wariyaha bulshada joow hadii gool hayaa maritaan adrabto samba gool hayo loo maraa baa ribicna inkastoo bulshada uusan isan u bareejiyo ciyaarto in cumadan uu yahay mid kale xilli ciyaareedkan lix ciyaarayaan premier league ayaa 10 gool ay ka badan dhaliyay tartamada oo dhan waa lix ciyaarayaan kaliya premier league ka ciyaara ayaa 10 gool ay ka badan ka dhaliyay tartamada oo dhan maxamed salaax uu dhaliyay 2 gool waxa laga qaba karin ka ronaldo dhaliyay 24 gool riyad mahrez uu dhaliyay 3 gool diego jota uu dhaliyay 2 gool jimmy vardy uu dhaliyay 2 gool iyo saciid maani uu dhaliyay 10 gool ana aad saciid dule ma igasuu walaalkay saydu walaalka saciid leeyo macna waxa ayaga shaqo lagaa ku warwarinaa magac booyaan saciid sidoo saciid waa omania ha wayahay mane sidoo kale waxa uu hadda xagagan u dhaliyay 10 gool budurba gaaray waa 10 sano ka hor tomani aan waynin 10 xilli ciyaar isku xigta mane ma waayay 10 gool ka badan season walba 10 kiisoo soo maajabnay ka badan ba ogow sidoo kale waxyaabihii meesha habeenkan ku aragnay waxa kamid ah maani goolkaas uu sugay wax badan sababtoo ah 22 shoot kadib uu shoot turay ayuu dambeeyay goolka dhaliyay Premier League uu ku dhibanaa goolka 8 ciyaar uu gool aan ahaan kan Premier League ayuu soo afjaray laakiin Chelsea uu jecel yahay sababtoo ah Chelsea waa kooxda labaad oo wayis ka dhaliyay goolasha ugu badan Premier League 8 gool ayuu Chelsea ka dhaliyay kali waxa ka badan intuu ka dhaliyay Crystal Palace oo ah 13 gool kuwan uu jecel yahay isaga yah ogowna maani wuxuu hadda soo afjaray 8 ciyaarood oo gool aan ah hal dadku qaar ay leeyihiin waa 9 ciyaarood oo gool aan ah alaay xalak madhciin bar u leeyahay waayis Liverpool ninkan 10 ciyaar oo wariis gool aan ahaadama jirtaba 10 ciyaar wariis maani Liverpool gool aan kama ahan sanad cusub sanadku un baa cusub mooyane laakiin waa isla ma moogi aan naqaanay ya sanadka 2022 dhashay leey mooyane Maxamed Salaax Maxamed ki aan naqaanay waxba iska bedelin wali waa ninki khatarta badnaa madaxdaashkan caadi maani ajeeb wayaan ninka kan yaqay wali uu wacdareynaya ya ogowna maxamed salaax iminku waxa uu mataqaana ka dhaliyay premier league gool lamid intuu ka dhaliyay ay right oo ka dhaliyay 113 gool premier league waana afrikaanka ugu goolash badan premier league yaani kan darag buu ugu ooysiinay maxamed salaax uu ugu ooysiinay sawto maalin kasta rekordkii uu jibinayaa uu leeyahay ugu yaraan ogow ninkan hadda wuxuu qayb ka soo noqday 20 kan ugu goolash badan premier league taariikhda marka ninkan madaxa daash kale liverpool wuxuu ka sameeyay taariikh weyn weeyaan baal dahab ayuu liverpool isaga ninkan ogaada ninkan jeerad waa taqaanin laakiin maxamed salaax markuu liverpool ka baxay baalashii dhan ee record ee liverpool weyna isaga magacsi lagu qoraya ninkan madaxa daash kale caadi maaha ya waxa daawaneysa afrikaankii wiilkii ajabeed ee carabeed ugu cimad badnaaba daawaneysa mid kamid ku ugu fiicnaa hadaan waa hinkan ugu fiican premier league ilaa hadda marka la fiiriyo premier league statistics-ka isaga ugu fiican waa afrikaanka ugu goolash badan weeyaan ya waka ogowna maxamed salaax liverpool ugu yaraan wuxuu siiyay 200 oo gool buu siiyay ninkan caadi ma umaleysin
marka la isku daro goolasha uu dhaliyay goolasha uu caawiyay Liverpool wuxuu siiyay 200 gool marka uu ciyaaray 209 ciyaar wuxuu dhaliyay 408 gool waxaan u caawiyay koti 2 gool 200 oo gool ayuu ku lug lahanshiis u yahay ninkan madaxa daash kale ayuu nin caadi ma aha ogor Maxamed Salah waxuu iminku ka u dhaliyay kooxaha Ingiriiska labada ah uu ciyaaray waa Liverpool jirsi uu ciyaaray magta asaga wuxuu u dhaliyay goolal gaaraya 100 gool labada koox u dhaliyay Jersey laba gol bisbu u dhaliyay Liverpool u dhaliyay 408 gol taas waxay ka dhigan tahay 100 gol ay ninkan ka dhaliyay waayisa kubada cagta kooxaha Ingiriiska ugu dhaliyay yaan u dhaliyay labada kooxood Ingiriiska ka ciyaara ogowna Maxamed Salah ayaa xilli ciyaareedkan kulul leh 25 gol waa markuu goolashiisa u dhaliyay goolashu uu isku daro 16 gol ayuu ninkan u dhaliyay 9 gol buuna caawiyay ninkan waa tagay ya iska Ronaldeya ama Lukakuweya ama mid kala sheega Kambalow sheega ama kan uu sheega horyaalka madaxdaashkan ah haysta ya oguna waa goolkii ugu horeeyay oo Stamford Bridge jersey kaga dhalay weyn isagoo Liverpool ah waana kiisii ugu horeeyay Stamford Bridge jersey kaga dhalayo tan iyo 2003 markaas isagoo Basir ka tirsan ayuu kuwan ka dhaliyay isagoo jersey uu ka dhaliyay gool laakiin wali way kaga dhinad inuu Bridge kaga dhaliyo jersey Bridge gool uu ku dhaliyay markan ka hor laakiin jersey uu dhaliyay laakiin jersey kaga ma dhalin caawa ka hor waxay markii ugu horeeyay kuwan guruudu gool kaga gaaray ayuu ninka kan u ahaa Maxamed Salah oguna waa goolka afraad uu jersey kaga dhaliyay Premier League waxay tan qayb ka noqotay ciyaartu inta koox uu ka tago hadda uu kormado gool badan ka dhaliyay qayb ka noqotay midan isaga iyo Dibrumba labadan nin ee Chelsea ka tagay kooxdu horay gumaystaan Mujida Maxamed Salah suu gumar sheenay Bruno Mujida horta ninka leed Olsen sa inta loo aqdhaafay ah Olsen wuxuu isdhahay marsha gadaal uu gelinayo ninkaas dhaamicna Bruno uu cilro isdhaamicna marsha gadaal ma la gelinne marsha horay loo sii wada micna kadib gool ayaa halkaas loo dhigay micna yaani ninka gadaal uu cilro isdhaha bahasho laakiin looma bacelinba mid kale waa markii labaad ee taariikhda Premier League la arkayo wayaan in laba kooxood oo maalinta ku bilowday afarta sare horyaalka Ingiriiska ya yaan afarta sare kamida ee qaybtu iska dhaliya min laba gool oo markii uu sidan dhacayso tan 97 markaasna Arsenal ba 3 ilaa ugu garacday Manchester United mid kale oo Chelsea in laba gool ka dhaliyay Liverpool qaybtu kuwaad waxay ugu dambeysay habeenkii 23 December Hazard iyo Eto'o baan ka dhaliyay habeenka Liverpool goolasho oo ragaba ka dhaliyay kuwa ka marka waa kaayo habeenkii weyna City umbay waxaan ragaas ku hor ku fay City waxa uu hayde bal warar kale aan kugu daro Gatef ayaa ka badisay maalinka markii hore Real Madrid oo Madrid waxay ku furatay gool daro 2022 waana guldarada ugu horeysa liiga soo gaaraysa weeyaan kuwa kan tan iyo October oo ciduhu marada ayaan tagu cushneyd ugu dambeyntii marada waa laga riday oguna Real Madrid ayaa ah Madrid kiriya laba kulanti koo waxid ma taqaana kooxda kiriya Yurub ee laba jeer laga badiyay ahayd durba laba kulanti laba dhalatay jaawa laga badiyay laba kulanti koo dhaha laba mar baa laga badiyay horyaalku laakiin sanad cusub dhashay hore durba kulankii ugu horeeyba waa la garaacidiyo marada laga riday micnaha ya marka waa kaayo mareengeyska saddexdii jeer ugu dambeeyay Madrid lagu garaacay La Liga ilma yara ka usbixinay January 2021 Levante ka usbixay October 2021 Espanyol ba ka usbixay January 2022 Gadef ba ka usbixay oo marada kariday ogowna Madrid waxa laga soo afjaray 15 ciyaarood oo aan beetin ahayn Maxamed kale iibsiyay waad ciyaareysay oo kayba warka Manchester ugu weyn iyo suuq waxa kamida Cavani waxa loo sheegay inuu bixiyo bisha January Cavani waxa la filayay inuu January kooxda ka baxayo Juventus ba raadinaysa iyo Barca kooxo kale laakiin Ralph ayaa hadlay maanta wuxuu yiri Cavani January lagama baxayo anigu waan la hadlay Cavani waankiigu wuu cad yahay isagana wuu og yahay in aanagu fasaxayn wuu noo joogayaa wuuna noo joogay maalinta uu iimaanay baan maalintan iimaanay baan ku yiri Cavani uu ciyaaray muhiim baad kooxdeen u tahay ma naga bixis baan rawleeyay marka Cavani Man United way cishanaysaa inta kale xagaaga kano taas waa taa xil Raf sidoo kale uu sheegay arinka Anthony Martial uu cad yahay Anthony wuxuu rawleeyay inuu kooxda ka baxo laakiin waxaan sugnaa kooxda iimaan doonto leeyahay waa ka Jamie Carragher maalinta markii horeysa ayuu hadlay wuxuu yiri ma taqaana ciyaarta ka dhacay Stamford Bridge wiiri hadii labaduba kooxood ay isku kor ku faan oo midkoodna aanu badin labada kooxood way ku adkaan doontaa urubicna impossible way ku noqon doontaa urina uma imaan sidii soo qabtaan sidii baan dhacday labada dhinacba hadda 11 ayaa laga sareeyaayo ugu dambeeyay warku waxay leeyeen Barcelona Ferran Torres ay qaadatay xataa wali uma ciyaari karo ilaa in la register gareeyo loo baahan yahay waxana la sheegay wali Barcelona inaysan register gareysan ciyaartoogo loo baahan yahay marka kuwad Barcelona inay boss banaysato oo ciyaartoogu kooxda mushaaraadka badan qaata mushaaraadkooda inay kala yareey yani macnaha waa sida GB go kale memory-gaad haysto marsho memory-ga ka buuxa samay ya memory-gaadu ka buuxa maxaa la rabaa inaad wax tirtirto ama wax aad yareeyso si aad wax kale ugu shubto moqtahay marka Barcelona maximumkii lagu talagalay way joogan marka faran lama heshiisba lagama yani far way la wareegan waa sax laakiin ma register gareyn karaan qofka marka register gareeyo uu ciyaari karaa moqtahay waxa la rola register gareyn karaa ninka kan hadii Usman Dembele uu ogolaado ya in mushaaraadku soo dhimo ilaa Usmaan ba mushaaraad badan xuq qaata ya wuxuu ku badadeegaya mushaaraadkiiga baan rabaa hadii laakin Usmaan uu ogolaado mushaarka inuu yareeyo marka waa la diiwaan gelin karaa ninkan Barcelona xaalad xun bay ku jirtaa ya qay sababtoo ah iyadoo xataa yani ciyaartoy la soo wareegay ayaa xataa ciyaartoy diiwaan gelin la yahay marka shaaf wuxuu u baahan yahay laba mid
wuxuu baahan yahay inuu ciyaartoy kooxda ka saaro si ay u badbaadsadaan mushaaraadka badan ee ciyaartoy ka qaata si uu kala yareeyaan wayna ciyaartoy diraan Filip Coutinho ku jira Samuel Titi kuwaas hadda inay baxaan la rabaa haday diidaal ku warbay noqon doonta sidoo kale tababaraha kooxda Barcelona ayaa soo jeediyay Ousmane Dembélé inuu caawin karo Ferran Torres inuu la diiwaan geliyo sababtoo ah hadii Ousmane uu mushaaraadkiisa dhimo waa la diiwaan gelin karayaa arci Dembélé haysta ka war hatta hadii ciyaartoy hatta yaa si la rabo lagu keri Ilaahay baa xaalku ogeeyay yaa sidii baad ku sidii baa gashan lahayn saaxiibyal nabadgelyo